حسبي المعارض كفوقه وضني يا وحو وجهه يا لومينتا تاجر ياشي وقبضنا تضبات كان ينكم قد يشردو محاي تاهي سير مسيكتا دا سياسة ديدي يقول دروين كسياسي انتي سوهر سيد كوي هين او حسبي غاني دريس كاللي هاي وقت غان حادر كا موقتا هاي سببتا ووبر تلمامت سانا يو دقموين كقبيلي اي بربرا او كتر سنقو بلادا كموريا دا سومالي لان وربحين تيننا اي نكسو كوبي دونا قودا بداسي لوانا يومبا يا هيد مركي سركال سري او كتر سان حسبي غا معارات كا ايه وضاني او وربحين تهوري بي اساق او هاد الكيسو اسكهوري منايو hase ahaatee waxa uu ku talaxtigay isagoo u danleey madaxweyne Muuse Bihi Cabdi iyo xukuumadda waqtigan haadirka ah talada Soomaaliland haysa degmooyinka Gabiley iyo sidoo oo kale Birbire kuwaasi oo uu sheegay inay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi gaar u yihiin uuna ku xidhay hablo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani labadan degmo taageerayaashooda oo qayb muhiim ka ah jamhuuriyadda Soomaaliland ayuu guud ahaan ba xisbiga mucaaradka ah ee wadani kulmiyay weeraha ka soo yeeray sarkaalkan sare ee ka tirsan gabagabadii hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay inay Gabiley iyo Oodweyne u siman yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo ah musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani inkastoo uu si gaar ah u bartilmaameedsaday degmada Gabiley oo ka mid ah meelaha go'aanka ka gaaray madaxweynaha la caleemasaaray waqtigaas ma aha markii ugu horeysay ee wadani uu weeraro uu kulminayo qayb ka mid ah taageerayaashiisa ku dhaliilo xukuumadda madaxweyne Muuse Bihi Cabdi kuwaasi oo isaga waxyeelo weyn u geysan kara mustaqbalka marka loo eego waddada iyo jahada ay waqtigan haadirka ku safrayaan mucaaradka Soomaaliland ayaa qayb ka mid ah shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland saluugsan yihiin waxana ay ku wajahan yihiin hadalladoodu kala qaybinta iyo kala qoqobka jamhuuriyadda Soomaaliland shacabkeeda kuwaasi oo ay habbeelaysan wax uga dhex raadinayaan madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi oo waqtigan haadirka talada Soomaaliland haya lana doortay 2017kii ayaa dadka reer Soomaaliland u wada codayeen waxaan barnaamijkii uu xisbiga kulmiye waqtigaasi ku ololeynayay uu ahaa mid dadka reer Soomaaliland wada xuseeyo oo aan deegaan gaar ah bartilmaameed sanayn iyadoo xisbigii ka horeeyay uu dub loodhan jirayna uu sidaas oo kale barnaamijkiisu uu ahaa mid dadka reer Soomaaliland wada qancinaya si ay u siiyaan codka kalsoonida waqtigan haadirka ah ayaa waxa ay u muuqataa mucaaradka Soomaaliland in aanay marayn wadadii lagu guuleysan jiray maadaama ay shacabka reer Soomaaliland kala sheeganayaan waxaana aynu warbixinada furan ka soo diyaarin doonaa mucaaradkii Soomaaliland soo maray iyo mucaaradka maanta ka jira farqiga u dhexeeya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed